برصاب كو قبل كتقدر مدني حمسة محمد عبد يديق راشنو حكومة الصومالي لان قرهان مدحوينها الصومالي لان موسى بيحي عبد يقول طلق لي ميت كم إذا بيلها دقا قبل كتقدر أي واحد برصاب كو كوريتشي ديق داس راشن كو دميت كون قويس سلادين تيسودو كلا تحقاش كلا دوانا بيرشاسي deeqdan raashinka ee madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ugu deeqay beeshan ayaa waxa ugu horeeyntiiba faafayn ka bixiyay gudoomiyaha gobolka Tuulaha Xamse Maxamed Cabdi waxaana uu yiri madaxweynuhu Xuseen Xariis leh uga jawaabay codsigaas isaga oo ballan qaaday inuu 2000 oo qoys raashin ah 2 bilood kala siin doono maanta halkan waxaan ku wareejinayaa 1000 qoys ee bisha December loogu talagalay in la siiyo beelaha soo ka kooban afar madax sida ay u soo qaybsadeenna qoraal loogu soo gudbiyay buqaashooda iyo salaadiintooduba runtii waan uga mahadnaqaya madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland naxariista uu u fidiyay dadkiisa waxaan beeshana ka codsanayaa in sidaas si la mid ah idinkuna aad gaarsiisaan dadkii nuglaa ee beesha ka mid ahaa ee aad madaxweynaha ugu codsatay inuu wax soo siiyo oo aanay ka soo noqonin wax cabasho ah geesta kala salaadiintan cuqaashan iyo sidoo kale ta wax garadka beeshan oo madaxweynaha Soomaaliland ugu deeqay deeqdan raashinka ee 1000 qoys oo ah wajigii koobaad ayaa waxa madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka gobolka uga mahadnaqeen siday ugu damqadeen bulshadoodani waxana ka mid ah hadaladoodii labaad mahad wax iska leh gudiga gobolka gudoomiyaha gobolka iyo howlwadeenadiisa aad iyo aad ayay hawsha horta uga hawlgaleen madaxweynuhu ma magacaabay ee uu nagu reebay waanu la siiyey bishii u horreysay kunkeedii wuuna guddoonsiiyey annaguna waxaanu rajaynaynaa madaxweyne aad iyo aad baanu kugu ducaynay beerihii oo dhan waa kugu ducaynay garabkaaga Allah ha galo ayaanu leenahay aad iyo aad baad noogu kaalmaysay codsigayagii waanu kaa guddoominay waana kugu mahadnaqin annaka oo afartii beelood ah oo tumaalo madhibaan muuse iyo beeshii ibrood intabaan iskugu jirno aad iyo aad ayaanu kaag ilaahay baa horta mahadle aad iyo aadna waanu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noogu ballan qaaday ee aad noogana ajiibtay aanuna helay wixii aad noogu ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Togdheer aad iyo aad buu u mahadsan yahay shaqo kuma yarayn hawl kuma yarayn isaga iyo hawlwadeenadeeda oo uu ka mid yahay xogayahiisu fulinta dhammaan maamulka gobolka aad nagu ballamisay si sharaf leh iyo milge iyo karaamo leh ay nagu wareejiyeen raashinkii aan ku deeqda madaxweynaha afartii beelood baan nagu isku duuban waxa la yidhi qofka aan u mahadnaqin dadka ilaahay uma mahadnaqay mahad ilaahay baa iskale markii hore marka labaad madaxweynaha waxaanu mahad ballaaran uga celinaynaa deeqda ballaaran ee dadka baahan ee dadkiisa madaxweynaha uu yahay uu soo gaarsiiyey wa Khalid Bakayle wararka muuqbaahiyaha caalamiga Star TV burco